محمد حسين روبله رئيس الوزراء حكومة حلقارسين تاه سؤال يو اي وهرين ايان حمنا وهركع يو وزيرك وزارة وحبرشة دا حلقارسين تاه يا مسؤولين كلا يا وحا ايمان تسي رسمية ودافرين امتحانك شهادي قاه دوكسية دا سرية دالك كاس ومان تسي رسمية وقبل امي قيبة بدن وكاترسن سوماليا امتحان كانو سند كان ايو فريستين اردي تيرادو دو غاري سوشان يسدون كون او اردي ايو رئيس الوزراء كدافرين مقدشو وحانا واردي دا امتحانك جليسا بهد waxbarashada iyo cid kasto imtixaanka gacan ka geysatay oo kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka oo waqti fara badan la geliyay waxana uu sidoo kale tilmaamay in hoggaansanaanta shuruucda imtixaanku ay tahay mid wanaajinaysa shaqadooda ra'iisul wasaare Roble ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa guud ahaan badalka waxana uu xusuusiyay in mustaqbalkoodu gacantooda ku jiro loogana baahan yahay inay si diyaarsadaan sida mustaqbalkoodu u ekaan doono iyo kaalinta ay nolosha ka geli doonaan wuxuuna ardayda u rajeeyay guul iyo inuu eebba u fududeeyo imtixaanka imtixaankii fasalka 4aad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedkii 2022-2023 insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka 4aad gobolkasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subhanahu wa ta'ala ha idin fududeeyo waalidkii ku soo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa caruurtiinii aad ku soo tacab iyo tiir beesheen Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u fududeeyo dhamaan dhawaan waxaa Muqdisho ku soo ilaaday imtixaanka ay u fariisanayeen ardayda ka gudbay fasalada dhexe waxaana sidoo kale imika bilaabay ardayda sanadahan u gudbaysa jaamacadaha sare ee dalka waxaana si weyn looga cabsii qaba inay dhacaan waxyaabo la mid ah kuwii sanadkii hore oo ay dhaceen arday ka badan 8,000 oo arday kuwaas oo intooda badan ahaa kuwa ku nool gobolka Banaadir ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo kasoo shaqeysay diyaarinta imtixaanka waqtigii faraha badnaa ee ay geliyeen diyaarinta imtixaanka waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga fikiro mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa imtixaanka la soo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan noloshiina na aad horo u marisaan insha Allah dalkaan aad wax u tartaan waalidkiidu ku soo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas idinkana waad mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay u soo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2022-2023 ka sanad dugsiyeedkii 4aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii hore ha loo socdo insha Allah guul ayaa idin rajaynayaa wasalaamu calaykum idaar usmaagne wararkaanta afka Soomaaliga CBA TV Muqdisho hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland